helbana de sharaf kale anigu ka ambaqaadayno soo jeedinta madaxweynaha iyo maareeyada wasaaraha codsiga soo jeediyay waxaan idan ka codsanayaa in ra'iisul wasaaraha magacaaban aanu ansaxino dijiya dijiya anta diidan anta diidan gacanta ha taagin helbana sharafta aaliyaa lagu maasintiin koorumka helbanada noo fadhiya waa 220 helbana dhammaan waxay u codeeyeen ogol wax ka aamusay wax diidi ma jiraan sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha magacaabistiis waa ansax sadex wasaaraha soomaaliya oo qabta asilaaban miyaha golaha shacabka gudoomiye kuxigeenada xildhibaanada sharafta leh mas-uuliyiinta kale ee dowladda gudoomiyaha maxkamadda sare mas-uuliyiinta kale ee dowladda howlwadeenada golaha shacabka laamaha amniga iyo ciidamada qalabka sida bahda saxaafadda marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin mahad oo dhan waxay u sugnaatay ilaahay subxaanahu watacaala oo inoo suurtageliyey inaan si nabad ah aan ku gudubno mid ka mid a waajibaadkeenna dastuuriga maanta walaalayaal sida aad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxa uu 15-kii bishan juun ii magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran si aan isla markaana fursad ii siiyey si aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin waxaan ogahay in xilkani yahay mid culus una baahan karti aqoon hufnaan daacadnimo iyo adkaysi badan khaasatan xilligan aan ku jirno oo waddankeenna ay ku habsadeen abaaro ba-an iyo colaad waxaan in badan oo noloshayda ka mid ah u soo hadiyeeyey uguna soo adeegay dalkeenna qaybaha waxbarashada oo aan macallin kala duwan macallin heerarka kala duwan ee waxbarashada ka soo ahaa waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bani aadamnimada waxaan ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda heer state iyo heer federaal labadaba arrintaas oo aan rajaynayo in ay siisay xog ogaalnimo badan iyo baahida dalkeenna iyo dadkeennu ay qabaan taas oo aan rajaynayo sidoo kale in ay itusinayso meelaha fursaduhu ay ka jiraan iyo siyaabaha loo xalinayo caqabadaha waaweyn ayna hortaagan xildhibaanada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin sida aynu la wada socono waxaa maanta dalkeenna waajahayaa abaar ba-an oo barakicisay kumanaan soomaaliyeed waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntanno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen walaalayaal aniga oo ka duulayaa halkudhegii madaxweynaha mudane xasan sheekh maxamuud oo ahaa soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah waxaan ka shaqayn doonaa
xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, la tacaalidda abaaraha, dib u heshiisiinta wadahadallada walaalaheen Soomaaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrima dibadeed oo ku qotonta danaha dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, marka aad codkiina isiisaan, waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wadatashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda, qaybaha bulshada, waxaana hortiina ka ballan qaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad taya leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira, hirgelinaysa, xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh haddii alla idmo. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina kalsoonida si aan inagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ina hor yaalla. Waa mahadsantihiin.